بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعشر كنيشان يطبناد كان ماذا عشر هذه كساب سنة تفسيرك سورة النساء سورة بلو غيادة وحاكو سوء أروري سان شاقني تعدد الزوجات إن سلامك وفصحي أفر ناقض أما أفر حاسو حكبضا إنو نكو قرسن كرو إلا أفر حكمت دا كدن بايسا عشر كي كان كهريان كغهد الله ما كل عبنين وحاك الله سوء عررتي أو ما ملكة إيمانكم وحا أد ملكدان وقعنتي نميدي أي ملكدي أو أدون أد ليذيهين برقم حكا لنا الرق والاسلام الدونسغا يا اسلامك هرتا الدونسغا waxaa weeyaan wax qof bani aadam la gula kaco waxyaabaha ugu foosh xun way sidii xoolahi ruux la leeyahay oo isagu wax milkin karin oo marka rabta la iibsan oo haday taa naagta marka rabta aad isaga tagi adan waxba adan mahirsanin مهرنا أذن سينين سدي حولها جي أكلا أرن تاس أرن آد يا آد أفول حنوي وعكلا ده قاتان أرن تا إياه أدونك هذا واجي هروا الله كله حنا أدونك آد بقوي هاي رنتي لول كان قاردا أما وحنو جا ذا الكرة الأرضية أن كنا الله هاي ميرة آد بقوي انتهي وضيابة يسامرك السفرته وضن كله قوين هذا نكو كله قوين وا أدب أوين تهي أمريكي أنت لاسي سعوني أستراليا أنت لاسي سعوني مركا واجي هرا اللي سكمور قبين لكن ما أنت وحال قلت الماما قرية هل تولى إن تهي أدونك إنو يهي ووحي دعي كرد عي أدونك ماش وقص رش الشيسة وحي كرد عي إسلا كل كعبد وجان كرتها هذا أدوك ديارو تهي لايف يضوه وحي دعية إذا هواهن مريكا يسوى خطبين يهدا أما شر جرائد غبانية isla kolkaas aad daawan kartaa marka adduunyadu hadda xiriir baa ka dhaxeeya dawladay noqdeen nidaam baa jira waxaa jira oo la samaystay 1945-kii waxa la yidhaahdo jamciyadda qurmaha ka dhaxaysa marka adduunku wuxuu ku heshiiyey dhammaan أدونسي إن لجوجيو أدونسي قو ماشا أقوب بضان وحكوية من جري أسر الحرب محابيس الدقالك هالكاس اللي سكو أدونسي جري هالكاس مركا محابيس الدقالك إنان مرة لا أدونسانين سيحونا عن لولار نقمين وجرديل حتى لما أقولا يقو يحرحرين أو كتين دايسان إن لصويرو هذا ما أنت أدونك تاسي دم ببيك تهاي وحقيقة تهاي حقوق ذي بني آدم كأول واحد قد بي ساسا لا أقون صلي ويجران دلال حنون أو قرصلا وضدك أنت حبسيو مجدي أنت جيسان محابيس سكو جردلا أو كو إهاني سوي جران لكن سيدا اللي اسكو أجي هاي واسداس waxay heshiis adduunka lagu galay oo magaalada Geneva lagu saxay ba jirtay oo adoonnimo ay san jirin marka arinta dadka u hoggaansama ay tahay ay ugu horeeyaan oo muslimiinta marka muslimiintu xaqooda adoonsi uu ka dhamaaday waxa jira awalba wuxuu ahaa al muamalatu bil mithli madama dhaqankii markaa jiray muslimiinta iyo dagaal haday diriraan dadka muslimiinta ee la qabsada la adoonsan jiray yaasi aan loogu dhiranin muslimiinta yaa la fasaxay ogolaansho kaliya tama waajib ma aha oo sunna ma aha oo maxaan ku dhaa waa arrin banaan weeye jaa'is bas ilaahay subxaanahu wa ta'aala kitaabkiisa qur'aanka ah ma ku jirto
aayadna haysa halays adoonsado ma ku jirto. Dadka maxaabiista ee gaalada laga soo qabtay aayadda ka hadlaysay waxay leedahay sida faima mannan bacdu waima fidaan, labadaasay sheegtay, ima almannu waima alfidaa. Aayaddu intaa unbay sheegtay, aayadda qur-aanku intaa unbay sheegtay, oo ah in layska sii daayo maxaabiiska yaa dagaalka gaalada uga soo qabsatay inaad iska xorayso, iska sii dayso. Way u bannaan tahay xaakimka muslimiinta xukuma markaas ama ciddii dagaalka markaa gashay, hadday muslimiintu xaakim guud wada leeyihiinna xaakimkaas, haddii kalena sida jirta qudriga ama gobolka uu dagaalku ka dhacay hoggaankiisa islaamka ah yaa go-aanka iska leh in la tuso dadka islaamka wanaaggiisa oo maxaabiistoodii loo sii daayo ama in madax furasho laga qaato. Aayaddu intaasay sheegaysaa oo addoonsi ma ku jirto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna xadiid uu leeyahay addoonsigu wuu bannaan yahay, halays addoonsada ma jiro, lama soo helay. Dabcan sunnada nabiga iyo axaadiista nabiga sida ay dadka wada og yihiin saddex bay u qaybsamaan. Qowlun wuxuu rasuulku yidhi saa iyo saa iyo sidaa hala yeelo, ficilkiisa wuxuu isagu sameeyey iyo wax in agtiisa lagu sameeyey uu ogolaaday, wax intuu ogaaday in la sameeyo uusan nahayinin. Kaas waxaa la yidhaha taqriir baa la yidhahda, inuu bannaan yahay bas uu sheegaya. Arrintaasi arrin bannaan inay tahay, mubaax ay tahay yacni, laakiin aysan xaraan ahayn. Maxaa jira xaraan nabigu ma ogolaado, karaha ma ogolaado. Wixii waajib ana dadka wuu faraa oo isagay waajib ku tahay inuu dadka gaadhsiiyo, wuxuu ilaahay dadka xaraantinimeeyey inuu gaadhsiiyo, wuxuu alla wixii ilaahay u marka waxay muhiimada iyo waajibka nabiga ayaba tahayba. Laakiin wixii intii la sameeyey uu ogolaado inay bannaan tahay uusan diidin. Tusaalaha loo soo qaatay ee ugu caansan waxaa weeye marka taqriirka laga hadlay, ukila dabu calaa maa'idati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, maansacagalay yaa rasuulka agtiisa lagu cunay. Dad cuni ayuu arkay, mana uusan dhihin war maxaad cunaysaan, laakiin isagu ma cunin. Inay xaaraan tahay uma cunine naftiisa ayaan rabin, yacni waxyaaba badan oo aadan jeclaynsa uma ah, ma jeclaysan in ma cunin rasuulka sala allahu calayhi wasalam, laakiin agtiisa lagu cunay mana nahayinin. Tusaalaha ugu weyn ee loo soo qaato taqriirka waa kaas. Usuuliyiinta iyo muxadithiinta iyo fuqahada iyo waxaas oo dhanna waxay isku raacsan yihiin aqwaasha nabigu caam tufiidu lcumuum. Wuxuu yidhaha rasuulku saas yaan la yeelin, waxay khusaysaa muslim oo dhan bay khusaysaa meel kasta ood ku nooshahay. Waxaa uu faro waxaa ha la yeelo uu yidhaahdana muslim oo dhan ay khusaysaa waa. Laakiin waxaa laga yaabaa ficil wuxuu rasuulku markaas sameeyey, ficilkiisa ficilkiisu inuusan caam ahayn way dhici kartaa, inuu caam yahayna way dhici kartaa. Saas marka addoonsiga lays addoonsanayo ay jiraan dad addoommo ah, qowl uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu yidhi ha lays addoonsado ama uu yidhi way bannaan tahay in lays addoonsadona ma jiro. Qur-aanka iyo hadalka maaragtay qowlka ilaahayna hadda waan sheegnay, waxaa ku jira un maxaabiis waa laga hadlay dad la soo qabtay oo aan addoon ahayn. Weliba waxaa la yidhi maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yuskhina fi lardi, waa lagu canaantay maxaabiista la qabsanaya markii hore. Laakiin faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba riqaabi xataa idaa adkantumuuhum fashuddu lwathaaqa faima mannan bacdu waima fidaa'an. Taasna marka hore ee dagaalku uu carcartiisa qabo in lagu mashquulo maxaabiis iyo ma ah, waa in birta la iska aslo, kadibna wixii la qabto markii la jilciyo gaaladii
وحي لا قبطو مركاس قرانك وحو ليهي اما مدح فرشاها لغا قاطو اما هلا سيد دايو ولسكو حرية سيقوم حبال لغو سمين مرنا هلا عدوان سادا مكو جرتو اقواش النبيغانا مكو جرتو هلا يس عدوان سادا اما عدوان سيقو بنان يهي مكو جرتو لكن فعل كي النبيغ صلى الله عليه وسلم ايوه اقرار كيسيبا اقلان شو اقلادي iyo isaga ficilkiisa labadaba way ku sugnatay markii dagaal uu jiro adduunyadan waa la is adoonsan jiray waligeed aad iyo aad baa la isu adoonsan jiray ilaa laga soo bilaabo nolosha bilowgeeda waa la dagaalami waxaa lagu dagaalamayaa resourceska wixii markaa jira wixii nolosha ama biyo ha ahaato ama baad ha ahaato ama nolol ka ahaato waxaasaa lagu dagaalami jiray markii la dagaalamo ciddii laga adkaado waa la adoonsan jiray haweenkoodana waa la qaadan jiray raggoodana waa lagu shaqaysan jiray taasaa waxay keentay dadkii carabta ahaa gabadh markay u dhalato inay ka naxaan waa isaga alla u leeyahay waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب على ساء ما يحكمون وحلقوها يستوي آيات وكسوا الدكتين ملائكتي ويرها وحبله إلهي مركا ساء وحل إلهي دا إذنك وحبلها ساء ساء دون عبتهين وحد إذنك بساء دون عبتهين بحد إلهي يقول نصبين ساء يقول نصبين ساء على ساء ما يحكمون ومدعس آيات دون وحي شيء ساء حدي نين عربة islaamka ka hor liidhaa gabadh baa ku dhalatay uu ka nixi markaad aad u naxdo ood ka murugootana wejigu madow buu noqonayaa raggiina wuu ka dhuumanayaa ma soo baxayo intii muddo ah wuu ka dhuumanayaa wuxuu ku fikiri war iyadoo nool ma aastaa mise iyadoo adigood ihaanaysan tahay baad yaad iska haysataa maxaa sababtaa keenay nafsi marka la eego waxa weeye dee waa dad dagaal u jooga inaad laga adkaaday inaad adkaatana way siman yihiin haddii laga adkaado gabdhahaagii adigu aada dhashay hablahaagii yaa inta la kaxaystaa hortaada lagu fulfuulayay addoomo yihiin arrintaana arrin nin raga uga xanuun badan ma jirto marka gabdhaha laga naxayo sababta ka dambaysa ee weyn waa taa inkastoo ay tahay haddana meeshaas ragga uu reerka difaaci jiray xoolaha soo dhici jiray ileen waa la isdhici jiray uune ayna labadaas ka qayb qaadanaynin laakiin waxaa ka sii daran ihaanada iyo ceebta iyo sharafdarrada ku soo gaadhaysa markii gabdhahaagii adigu aad dhashay hablahaagii rag adiga oo kale intay ka adkaadaan ay hortaada ku fulfuulayaan ay addoommo u yihiin marka arrintaasi way jiri jirtay waxay arrin dhaqanaye islaamku ma bilaabin cabra taariikh waxa jiri jiray ba ahayd waa annagii sheegnay ilmo nebi yuusuf walaalkoodii inay iibiyeen oo suuqii la geeyey masar marka suuq baa jiri jiray dadka laga iibiyo suuqaasu wuxuu ka iibsaday ninkii alcasiis ninkii loo bixiyey alaa nin wasiir camal ayuu ah boqorkii waddanka ma ahayn laakiin wasiir aw awood le ayuu ah marka islaamku markii uu yimid ma uusan dhihin addoonsi ma jiro ma dhihin maxaa jira waa wax jira haddii hadda uu dhihi lahaa si markan si ilaahay isagaa arrintaas jideeyey marka laa yus'alu camaa yafcal yacni ilaahay wuxuu jideeyey cidina kama doodi karto laakiin innaga caqligeenna waxaan isku daynaa xikmada ka dambaysay limaada loo joojin waayey oo la dhihi jiray addoonniba ma jirto wuxuu qur-aanku u dhihi waayey ama nabigu u dhihi waayey xikmadda ka yaraha dambaysa ayay culimada islaamku ka hadleen aadna looga hadlay marka xikmadaasaan rabnaa inaan inii soo gudbino xikmadu waxa weeye waxaa jiray dad aada u fara badan oo dhibaatadaasi ay soo gaadhay oo addoommo ah ayaa jiray yaa bulshada ka buuxa
بلشوين كنا واحد إسكا هايم بلشوين أنساس هنتب بدن إيو فرص للشقة يستي إيو نولا أي سنجرين وقفك هدوس المال كتير سنين ما رجتي وسحن قدام بين إيو مركا أدين لديه لها حرباتي هنا إسكتها وحصابح لها بلشادة لحذي هذا داد آدو فربضان بلشادة مالها نسكة هذا oo aneef adduunyan muhajir addo dadkii adoomada xoolo male iyageeba xoolo ah waa lagu xoreeyay neef adduunya wax aad leedahay ma jiro meel aad ka shaqaysatana male waxaad samaysan male dadkaas cid daryeelayso oo hadda dawladda islaamka intay awood lahayd markaas bilowgay intay awood lahayd ay dadkana isticmaali karto ama shaqo loo raadin karo ama nolol la siin karo iyo midnana ma jirin markaa waxa iman lahayd مشكلة وين با waxay ku iman lahayd bulshadii muslimka ee markaa koraysay ee yareed ee iyaduba aan dhaqaale ku filan haysanin ee meel walba laga soo dagaalamayay waxay ku noqon lahayd mushkilad aan xalin kareyn markaas ee maslaxadii waxay noqotay ilaahay ba yaqaan subhanahu wa ta'ala wixii maslaxa isaga yaqaan waxay noqotay in aan la dhihin dadkii iska kala taga in aan la dhihin si tartiib tartiib ah oo tadarruj ah in dadkii loo xoreeyo ee han maalin la dhihin iska taga kow taas waa mid midda kale inaan muslimiinta mowqifkooda la daciifinin waxaa jira muslimiinta cadowgoodu bari iyo galbeed iyo meel walbaba waa lagala dagaalamayaa iyaga haddii wax laga qabsado waa la addoonsanayaa haddii marka muslimiintu ay iska sii wada daayaan dadkii oo ayna waxba addoonsanin iyagu waa lagu dhiiranayaa dee waa lagu dhiiranayaa almucaamalatu bilmithil baa la yidhaha sida masalan waxaan keenaa tusaale kale oo ka fogkan laakiin ah xigmadda islaamka sayidina cumar markuu muslimiinta madaxda u ahaa yaa ganacsatada waxyaabaha ee dowladaha iyo ummadaha waxyaabaha ay ku kala awood yeeshaan waxaa ka mid a dhaqaalaha dhaqaaluhu waa nolosha tiirkeedii muslimiintu markii intay alaab qaadaan ay dalalka ay dariska yihiin ay geeyaan waxaa laga qaadi jiray wax canshuur la yidhaah canshuur erigan canshuurta la leeyahay ee innaguna carabi ahaanoon u qaadanay aynu luqad ahaan u qaadano innaga abteena canshuur baa la yidhaha canshuur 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 canshuurta bixiya canshuurtii dowladda can waxaa la yidhaahdo af carabigana marka canshuura asalkiisa xaguu ka yimid asalkiisa wuxuu ka yimid markii aad badeecad geyso ama xoolo ama wax kale aad dal kale geyso yaa waxaa lagaa qaadayaa waxa la yidhaahdo boqolkiiba toban canshuur cashara filmia meeshaasay ka timid cashara filmia boqolkiiba toban marka canshuur xoog la ayah marka dadkii ganacsatada muslimiinta waxay u cabteen sayidina cumar oo waxaa la yidhi annaga markaan alaabta geyno dalalkaa kale boqolkiiba toban baana laga qaadayaa annagiina waxba lama qaadayo marka dee waana lagu dhiiranayaa annaga ganacsatadiiba baas seen faa'iido u helayna markaasuu yidhi waxalla wixii la dibadda ka yimaadana boqolkiiba toban halaga qaada canshuur almucaamalatu bilmithli maxaa jira dhaqaalaha muslimiinta ayaa burburi lahaa haddii saas la dhihi lahaa haddaan saa la dhihi lahayn tan marka waa lagu dhiiran lahaayoo muslimiinta maalin walba dee dadkooda laiska qaadan lahaa inta lagu soo duulo yaa haweenkooda iyo caruurtooda iyo waxooda lbama la wada qaadan lahaa haweenka iyo caruurtana waxaa haweenkana waa laiska foolfooli raggana waa lagu shaqaysanayaa kii beer ku falay iyo kii kale marka sayna taasi u dhicin ayaa mucaamalatu bilmithli horta xigmada ka dambaysa ugu weyne waa taa kow ta labaadna waxa weeye haddii dadkii la yidhaahdo hal mar laiska dareeriyo oo la yidhaahdo orda maaragtay xorbaatiina suuqiina gala waxaa imanaysa mushkilo weyn oo dhaqan dhaqaale ayaa imanaysa maxaa suurtagala gabdhihii kulli inay maaragtay inay jirkooda ka ganacsadaan ilan wax kaloo ay haystaan ma jiraan oo wadankii oo dhan u akhlaaqdiisa ay xumaato
ragii wax kale ay sameeyaan way toogo iyo wax saas ay ka shaqeeyaan ay dadka waxay dhacaan iyo toogo iyo wax saas ay sameeyaan ileen meel kale ay suran yihiin male marka si tartiib tartiib ah in dhaqaale loogu sameeyo loona xoreeyo sidaasay noqotay islaamka xikmaddaas ayaa ka dambaysa oo jirta midda kale islaamku waddadii lagu soo addoonnimada laga soo geliyay albaabkaas lama xidhiina waa la cidhiidhiyey waa la cidhiidhiyey albaabkii laga xoreynayana waa la furay say tahay micnaheedu taas waxyaabaha dadku ay addoonku noqdaan laba waddo ayaa ugu weynaan jirtay markaas midi waa middaan dagaalka dadkii lagu qabsado maxaabiista dagaalka midda kale intaas ka sii daran waxa weeye waxaa jiri jiray budhcad dadka iska soo aftuubta maraakiib baa la qaadanayaa afrikaa la iman dad xorahoo alhood ala yahay oo ama xoolahooda dhaqanaya ama iska ogaadhanaya ama beertooda falanaya oo nolo yaa inta lagu duulay ilan hubbaa la haystaaye yaa la soo afduuban markaasaa waxaa la keenayaa suuqii oo waxaa la leeyahay waa addoon taasna waxay ahayd waddada ugu fara badan ee dadka lagu addoonsado taa weeye midda saasa addoonsi uu islaamku ogol yahay ma sax ma ah maxaa jira qof xor ah ood soo qabsatay weeye dagaal inta ninkan lagu soo qabsaday oo mucaamalatu bilmithli oo sidii la arki jiray ah ma ah waa afduub qof xor ah ood xoog ku soo qabsatay nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis saxiixa thalaathatun ana xajiijuhum yowma alqiyaama maalinta qiyaamo markii la gaadho maxkamad anaa la koraya saddex dembi dad galay saddex dembiilayaal anaa maxkamadda la koraya ayuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam maxaa ka mid a saddexdaas man baaca xuran fa akala thamana qof ruux xor ah intuu gaday lacagtiisa cunay soo afduubtay yacni ilaa waba xor ah marka waddada noocaasa oo dadka la soo afduubanayo qofkii oo xor ah laga yaabaa nin boqora caruurtiisi bal iska dhaaf qof caadi ah nin boqora qoys boqor ah caruurtooda inta lasoo afduubto yaa suuqa la geysan jiray oo la iibsan jiray oo la dhihi jiray waa addoon marka midda noocaasa nah dee islaamku mowqifkaasuu ka taagan yahay laakiin nasiib darada sida dhacday dadkii muslimiinta ahaa arrintaa iyada ah oo ah in inta dadka lasoo afduubto la yidhaahdo waa addoon oon islaamka waafaqsanayn si aad iyo aad ayaa loo isticmaalay waxaa ugu daran oo taariikhdu ay sheegaysaa saddex qolo inay aada u adeegsadeen qolada koowaad waxay ahaayeen khulafaau raashidiin xukunkoodii markuu dhammaaday xukunka muslimiinta waxaa la wareegay niman la dhihi jiray bani umaya bani umayana waxaa kala wareegay bani alcabaas ayaa kala wareegay marka cabaasiyiinta madaxdoodii waxaa ugu horreeyay nin la dhihi jiray maxamed asafaax waxaa ku xigay wiilkiisii mahdi ahaa waxaa ku xigay wiilkiisii kale ee la ahaa haaruunu rashiid wiilashiisa kii koowaadee qabtay waxaa la dhihi jiray amiin waxaa ku xigay ma'muun waxaa ku xigay muctasim waxaa ku xigay mutawakil saas mutawakil ninkii ahaa markii la gaadhay mutawakil dadkii carabta ahaa way la cagaysteen barwaaqo ayay iska galeen wax haddaba askar intay noqdaan maaragtay jihaadkii ama wax saasa jihaadkii ka qayb gala waa la waayey maxaa jira iska wada lacagaysteen carabtii mutawakil wuxuu bilaabay marka muslimiintu sow ma aysan faafin oo dhulal badan mayna qabsanin
dhul waxaa jira aada u weyn oo u ballaaran oo eeshiyada ku yaalla wuxuu ka soo bilowdaa koonfurta shiinaha ilaa wuxuu imanayaa ruushka iyo badda madow iyo halkaasu imanaya waa dhul aada u weyn dhulkaas magacyo badan buu leeyahay mar waxaa la yidhaahdaa januub alquuqaas qayb baa ka mida januub alquuqaas laakiin inta ugu weyn waxaa la yidhaahdaa central asia baa la yidhaahdaa central asia ama al asia alwusta aasiyada dhexe aasiyadaas dhexe intaan magacaas loo bixinin waxaa la dhihi jiray dhulkaa waxaa la dhihi jiray turkumanistan aa la dhihi jiray oo micnaheedu ay tahay bilaadu turk yacni dadka halkaa degan asalkooda iyo jinsigoodu waa turki saasaa bilaadu turki turkumanistan istaantaas waxa weeyaan waa dhulkii turkiga marka turkumanistan laba ayay u qaybsantaa waaweyn turkumanistan asharqiya midda bari iyo midda galbeed labadaasay u qaybsantaa marka waxayna ka sii shaysaa dhulkan la yidhaahdo januub alquuqaas marka waana sheegi doonaa januub alquuqaas wuxuu ka kooban yahay iyo waxaasa idin sheegi doonaa si aan u ogaano arrin weyn oo taariikhda gashay oo arrintaas mutawakil uu sameeyey ka bilaabatay oo iyaduna xidhiidh laleh addoonsiga marka weli waxaan ku jirnaa addoonsigii iyo sharxitaankiisii iyo mowqifku islaamku ka taagan yahay baan ku jirnaa taariikh baan u laabanay qaybaha addoonsigaasi ku yimaada ayaan sheegnay midka ay diintu ogoshahay iyo kuusan ogolayn ayaan sheegnay iyo wixii ka dhashay markii arrintii lagu dhaqmi waayey marka casharkana intaasu inoo jooga insha allahu tacaala hada wabilahi tawfiiq wsal allahu wasalam cala sayidina muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim wasalaamu calaykum waraxmat ullah. ننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة